habeen wanaagsan dhageystayaal. Qodobada wararka shabeel la caawaydinaysa waxaa ka mid ah shirka golaha watashiga qaran oo lagu soo gabagabeeyey Muqdisho warmatiyad laga soo saaray shirkaasi, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilowday deegaano ka mid ah bartamaha Soomaaliya, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo waxgarad iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Baxda oo gaaray deegaano dhowaan Al-Shabaab ay ka burburiyeen xarumo isgaarsiineed iyo cilbiyeedyo ku yaalay halkaasi, madaxweyne Muuse Biixe Cabdi oo sheegay in dhibaatada ugu weyn ee shacabka deegaanada Soomaalilan haysata ay tahay biyo yari ka jirta magaalooyinka waaweyn ee Soomaalilan, Jubbaland oo shacabka ku nool deegaanadeeda ugu baaqday in lagu garab istaago dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, baaqyada loo dirayo beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Cadale oo isoo taraya laba ruux oo xoolo dhaqata oo isku daldalay miyiga magaalada Boosaaso kadib markii ay ka dhammaadeen xoolihii ay dhaqanayeen, ciidanka ammaanka Soomaaliland oo gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyey inuu dilay haweeney 40 sano jirahayd oo uu ku dilay dulaadka magaalada Hargeysa. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan xiisad siyaasadeed oo ka taagan dalka Ciraaq iyo Maraykanka oo wafdi u diray dalka Sri Lanka. Soo gudbinta warka habeenimo waxaa taabageliyay cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian. Waxaana ka heli kartaa doktoreysa Safa oo u dhalatay dalka Syria kuna takhasustay cudurrada ku dhaca haweenka. Dhaqtaradu waxay ku guuleysatay daaweynta cudurrada keena dhalmo la'aanta, infection-ka, dilanka dhicska, qaliimada caada wareerka, burbiyoodka iyo kaadi baxsadka. Ku xirnow Somali Syrian. Taariikhdu waa 12/9/2022. Warkan oo fidsan waxaa la diyaaray Xasan Kaafi Haaji Maxamed. Adiyad badu mahsantahay Cabdi Sattar Xaji Cali. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Habeen wanaagsan dhigeystayaal warkii oo dhan. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho waxaana laga soo saaray warmurtiyeed shirkaasi la xiriira. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka bilowday deegaano iyo degmooyin ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Cabdistaar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya. Shirka golaha wadatashiga qaran oo muddo 2 bisha ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta la soo gabagabeeyay. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda Soomaaliya kuwa dowlad goboleedada, waxayna ku lafagureen arrimaha hortabinta u leh shacabkii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan sugidda amniga dalka, wax ka qabashada saameynta abaaraha dalka ka jirta iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Qodobada shirka ka soo baxay waxaa qayb ka waxaa ah in golaha ay si mug leh u bogaadiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Golaha ayaa sidoo kale isku raacay in la dardargeliyo lagana mira dhaliyo wadahadalada Soomaaliland. Golaha ayaa sidoo kale xoojiyey xiriirka iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee labada heer si loo xaqiijiyo kalsooni buuxda. Qodobadii shirka ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyay afayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar. Haddaba golaha wadatashiga qaranku waxa uu go'aamiyey in dowladdu dardar geliso howlaha lagu badbaadinayo dadka tabaaleysan, waxaana la faray dhammaan hay-adaha ku howlan gurmadka inay mideeyaan dadaalada ku wajahan yareynta saameynta abaaraha. Goluhu wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay si buuxda isugu gurmadaan. Sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ayaa goluhu ugu baaqay in ay laba jibaaraan taageerada gurmadka abaaraha. Labo, goluhu wuxuu si mug leh u bogaadinayaa howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ka socda dhammaan deegaanada dalka, gaar ahaan kaalimaha ay shacabka reer Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka qaadanayaan la dagaalanka argagixisada. Saddex, goluhu wuxuu ugu baaqayaa deegaanada kale ee dalka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culimaadiinka, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenku inay si dhab ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuudka ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kale ee ciidamada qalabka sida. Afar, goluhu wuxuu isku raacay in la dardar geliyo lagana miro dhaliyo wadahadalada Soomaaliland. Shan, goluhu wuxuu xoojinayaa xiriirka iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee labada heer si loo xaqiijiyo kalsooni buuxda iyo natiijooyin wax ku ool u ah dowladnimada. Goluhu wuxuu isku raacay in laga shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotonta kalsooni, midnimo iyo sarreynta dastuurka iyo xeerarka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii shirka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilowday deegaano ka mid ah bartamaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Al-Shabaab laga xoreeyo guud ahaan dalka. Dagaalka muxuu ahaa lagula jiro kooxda nabadiidka ee argagixisada, dagaalkaasi meel fiican uu marayaa
waa dagaal waa dadnimadii iyo xurriyadii iyo dhowristi daafici diinteen ayaan dagaalkaas ugu jiraa dadka Soomaaliyeed dhan ay ugu jiraan maanta dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan dareenkaas ku wada jiro waa bogaadinayna waana dhirigelinayna in lagu sii socdo dawladdana wax ay kari karto iyo wax ay qaban karto ka reebanaysa mala maanta in shacab muxuu ahaay nimankaa nabadiidka dalka laga xoreeyo aan ka hortagno macaluul dalkeenu inaan u gaarin markaan leenahay waxa ugu horeeyso inaan shabaab ka xoreeyno si loo gaaro dadkii dadkii meelaha macaluusha ugu dhimanayaan waa meelaha muxuu ahaay nimankaa nabadiidka ay ka talinayaan dadkeena si aan macaluusha uga badbaadino aan ka xoreeyno nimanka si aan u gaari karno oo aan ugu geyn karno wixii ay ku badbaadi lahaayeen marka dagaalka niman madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale baaq dheer u jeediyay beesha caalamka isagoo ugu baaqay in uu gurmadaan dadka abaaruhu ay saameeyeen shirkaasoo ahaay kii labaad oo aan isugu nimaado waxaanan muxuu ahaay doodo fiican iyo muxuu ahaay sawidaar fiican dhacday weyna socod doontaa wada shaqaynta noocaana iyo haddii aan la yiraahdo iyo shirarku way socod doonaan ilaahay idinkiis taas waa midaas waxaa ugu muhiimsanan laakiin idin soo hor istaagnay maanta saxaabadu u wada taaganna waxay tahay inaan ka dadka Soomaaliyeed iyo beesha adduunyada caalamka intaba aan u sheegno duruufaha abaarta ee dalka Soomaaliya ka jira mudda duruufahaas ay taagnaayeen dadka Soomaaliyeed intii dal iyo dibad joogtaba baaqyo far badanna waa u jeedinay gurmadyo fiicanna waa sameeyeen waxna waa dhameeyey weli way taagan tahay weli muxuu ahay abaartii maanta waxaan joognaa heer ay mudan tahay in si gaar ah taxadar loo siiyo abaarta sidoo hore ka duwan sidoo kale baaqayga waxaan ku darayaa beesha caalamka waan leenahay iyadana maal dhaweedna waa tii muxuu ahay ninkii jamciyadda qurumaha ka dhexaysa uu ahaa hadalka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iimaanaya xilli labadii maalin ee lasoo dhaafay Muqdisho uu ka socday shirka golaha wadatashiga qaran kaas oo iclaamiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaana laga hadlay abaaraha amniga iyo dhaqaalaha cabsitar xaj caleed badmahadsan tahay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxgarad iyo sidoo kale mas-uuliyiin ayaa waxa ay gaareen deegaano dhowaan Al-Shabaab ay ka burburiyeen xarumo isgaarsiineed iyo sidoo kale cilbiyoodyo waxaa iminka ee qadka si toosa ugu jira wariyahayaga Hashim Maxamed Cali oo ka mid ahaa wafdigii la socday militariga iyo sidoo kale maamulka deegaanka ee halkaasi gaaray Hashim haddii aad maqlayso soo dhawow bal faahfaahin naga sii deegaanada la gaaray iyo howlgallada soconaya iminka aryaha guutada koobaad qaybta 12kii abriil ee ciidanka xoogga dalka Colonel Hassan Maxamed Abuukar Hassan Jaamici iyo saraakiil kale oo qayb ka yahay amaan duulaha guutada lixaad qaybta 6aad ee ciidanka lugta xoogga dalka saraakiil kale maamulka degmada Baxdo iyo suldaanka beesha reer Haaji Saleeban ayaa maanta ka ambaxay degmada Baxdo ee gobolka Gudduud waxa ayna gaareen deegaanka Meer Sanadge oo dhan ka bari 7 km oo deegaanka degmada Baxdo wafdiga saraakiisha ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaanka Meer Sanadge oo maalmihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen gudaha deegaankaasi ay ku burburiyeen shirkadaha isgaarsiinta iyo matoorada eldiyoodka iyo barkado ay isticmaalayeen dadka xoolo dhaqatada ku nool gudaha deegaankaasi saraakiishu waxa ay sidoo kale gudaha deegaankaasi kadib ay gudaha deegaankaasi raadi ka diiwaan geliyeen ciidamo gaaraya 500 askari oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka isla markaana ka qayb qaadanaya dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay ay weerarro ka deeqeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galbeed. Saraakiisha oo la hadlay ciidamada dadka deegaanka waxa ay ku wargeliyeen inay ku garab taageen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab waxa ayna ugu baaqeen inay iska xoreeyaan dadka ka tirsan ururka Al-Shabaab ee dagaalka inta badan weerarro ku soo qaada deegaanka Meer Sanadge iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galbeed. Ciidamada dadka deegaanka saraakiishu howlgalka ay ku daareen deegaankaasi ay kula kulmeen qaarkood oo la hadlay warbaahintana waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab isla markaana ay yaqaanaan goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada gobolka Galbeed. Waxa ayna saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay ka codsadeen inay ka caawiyaan hubkii ay kula dagaalami lahaayeen maamulka degmada Baxdo oo qayb ka ahaa safarka
saraakiisha oo howlgalka ay ka wadaan deegaanada ka tirsan gaar ahaan deegaanada u simaada degmada Baxdo. Waxa uu sheegay guddoomiyaha degmada Baxdo oo safarka qeyb ka ahaa in dadka deegaanka ay u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan Al-Shabaab islamarkaana ay ku garab taagan yihiin haddii iyo maamulka degmada Baxdo. waxa uu ahaa wariyahayaga Hashim Cumar Xasan oo faahfaahin naga siinaya howlgaladii ugu dambeeyay ee laga sameeyay deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud halkaasii oo ay gareen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo maamulka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. markana madaxweynaha maamulka iskiis madaxbanaanida ugu dhawaaqay ee Soomaaliland ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ee shacabka deegaanada Soomaaliland haysata inay tahay biyo yaraanta ka jirta deegaanada iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dhaca Soomaaliland. madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dhibaato weyn ay ku qabaan shacabka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland biyo yaraanta ka jirta halkaas, waxaana tilmaamay in maamulkiisu uu ku hawlan yahay sidii arintaasi wax looga qaban lahaa. waga baxno dhaqaale xumada iyo tirada la sheegay ee mustaqbalka soo socota, aniga waxa ay ila tahay maanta baahida inoogu weyn waa si inuu biyo u helo. isbedelka cimiladu uu soconayaa joojin kari mayno, abaaruhu way soconayaan, biyo yaraantina way soconaysa. marka waxaan u baahanahay magaalooyinka inaan u qabano biyo badan dadku soo ururay. Soomaaliland magaalooyinkeeda waaweyn laba magaalo mooye inta kale waa haradantay, magaalada Burqo iyo Ceergaaw inta kale waa haradantay, waa gaargaarsaar baan ku jiraa. meelay dhowaan laga soo qabanay bay baahantay. marka dowlad ahaan wax noo baryoonaysa inaynu wax walba biyaha ka hormarino, biyo qabano biyaha cirka oo kulli qorooyinka anigoo kale ee waaweynaaday iyo ragga kale ina daada ah maskaxdoodu geel iyo ari iyo gabay iyo galow bay ku agtahay dhalinyarada in loo bedelo in xagga badda aynu u guuri karno, maadaama cimilo isbedeshay dadka inuu xagga badda u rari karo oo xeebaha lagu noolaan karo oo dadkan oo hadday ku dhibtoodaan kuwa dambe raaxa badda ka helaan inaynu arrintaa maskaxdeena u jeedinna waa soo jeedina. qodobka ugu dambeeya waxa weeye halkaa dowladdu waxeedii xisaab ahaa waaheen way soo dhigtay miisaaniyadeedu waxay ka muuqataa mar uu websaytka iyadu waa bannaanyaal. dalkana waxa uu dalku waa free market oo dhaqaalaha shacabiga haya iyo baacmushirka shirkadaha waaweyn iyo baacmushirka waxaa laga rabaa ila waa hanti qaran waxayna iyagana inay waxoodu taraasi baaris noqoto. deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Soomaaliland waxaa ka jira biyo la'aan baahsan, taasi oo sababtay in shacabku cabasho xoogan ay ka muujiyaan, waxaana arrintan ay soo jiitamaysay muddo dheer inkastoo Soomaaliland madaxdeedu ay sheegeen in wax laga qaban doono. Jubbaland ayaa shacabka ku nool deegaanadeeda waxa ay ugu baaqday in ay garab istaagaan dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee ka socda guud ahaanba Soomaaliya. Abshir Muuse Salaad ayaa warkan faahfaahinaya. madaxweyne ku xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luugadheere oo ka qaybgalay shir maanta ka dhacay Kismaayo kaas oo looga hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga xoroobo dhibaatada uu sheegay Al-Shabaab ay ku hayaan dadka iyo deegaanada Jubbaland. wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay xoog ku haystaan deegaano badan oo ka tirsan gobollada Jubbooyinka, isagoona shacabka Jubbaland ugu baaqay inay ku daydaan shacabka deegaanada Hirshabeelle Galmudug. ugu dambeyn waxa uu ka dalbaday shacabka Jubbaland in maamulkiisa lagu garab siiyo la dagaalanka Al-Shabaab. annaga siyaasiyiinta qoriga aan qaabanno haweenka qorigooda ay qaataan taabulan soo ururiyaan ilaa ugaato cumar xeeray iyo aniga lagu dheeraha aan qoriga qaadanno aan jiidda hor tagno si la loo xareeyo la garan maayo kulli intaa fadhin inta fadhiga maalinba miyadna lagu qorxin lahaa, inta maalinba meedna loo keeni lahaa, dhaawacna loo keeni lahaa. haddii nimankaan culimaawdiin aan deynin, caruur aan deynin, haween uurle aan deynin, ummad aana deynin, siyaasiin aana deynin, ciidan aana deynin, haddii fadhiga miyaa ku sugnaa? miska fiirsanaa? miska fiirsanaynaa? aan ciidamada garab istaagno inteena meesha fadhiga maanta daabaxanno oo magaalada dhex marno, magaalada kalabarbar baan raacays difaacaan aadno deegaanadeena dhan iyo dadkeena xoog baa lagu haystaa. warmeynaan ficilan lahayn reer yiidaan soo midna arag, reer Galgaduud soo midna arag, reer Goonfur Galbeed soo midna arag. maxaa idin ku dhacay? maxaa idin helay? maxaa idin ku dhacay? war idin keena baxnay? aan ciidamada aadno, ciidamada aan aadno
deegaanadaan xoreysano fadhi kale ma jiro. Deegaanada dhaca Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ugu horeeyay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa ka bilaawday olole lagu dagaalamayo Al-Shabaabka deegaanadaas gacanta ku hayay, waxaana Jubaland qayb ay ka tahay meelaha sida xoogan ee ugu dambeeyaan ururka Shabaab. Markana laba ruux oo xoolo dhaqato ah ayaa isku daldalay miyiga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kadib markii ay ka dhamaadeen xoolihii ay dhaqanayeen. Safiya Ismaan Cabdulle ayaa warkan faahfaahinaysa. Ayadoo abaaro aad u xoogan ay ka jiraan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka, isla markaana ay saameyn aad u xoogan ku yeelatay dadkii iyo dunyada, xoolo dhaqatada Soomaaliyeedna ay ka dhamaadeen xoolahoodii ayaa waxaa xilligan soo baxaya in deegaanka Baargal oo ka tirsan Puntland ay isu daldaleen laba qofood oo isugu jira rag iyo dumar oo xoolo dhaqato ahaa, kuwaasi oo ay abaartu saameysay xoolahoodiina ay ka dhamaadeen. Sheikh Ismaan Maxamuud oo ka tirsan gudiga gurmadka abaaraha maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in labadan qof ay isu dileen abaaraha oo saameyn u geystay xoolahoodiina ay ka dhamaadeen. Waxa uu intaa ku daray in deegaanada Puntland ay xilligan la daalaa dhacayaan arrimo bini'aadinimo. Waa maasan tahay, waa arrin durustaasi wey jirta, horena waa u gudbinay waraysiga, horena waa ka qaaday, haddana waa soo gudbinay oo tiifiga Puntland waa ku jirta annagoo dadkii isdalgalay oo durusta abaartu ay saameystay, waa soo gudbinay halkaas ay ku jiraan. Waa deegaanada sii fogfog oo markii intaan kuu sheegay qofka xijigii iyo qaarihii iyo badiiga ay ka xirantay oo waxuu waayey durus badan, cishadiina sare ugu kacday, waxay sababtay dad badan inay isdalgalaan. Inta annagu aan isku taagnay waa laba qof oo aan waxa weeye gabar yana xaas ahayd oo ay waxay isdalgashay oo Baargal ka dhacday, iyo waxa weeye nin dhalinyaro ah oo 24 jir ah oo gabadhii waxa weeye xaas guud ahaa oo xaaskii u ciratay oo u dhashay ilme, waa dhowriya xarigii xaggeedan ay ku jirto. Sadex xaasha ka horna aan gurigeedii ugu tagnay, aan wareysana ka qaadnay gargaar wixii aan gali karnayna u geenay, raashinna hoose iyo hadday lacagna hoosaba. Taasina duruustaasa markii aan gabadh wareysanay iyo ehelkii qaraabadii waxay noo sheegeen ninkaasi aadan ku ogeyn ninkii waxa weye duruustaas jirtay iyo culaysyadaas. Waxaa kale iyadana waxa weye labada qof markaan ka imaado dadku ay sheegayaan waqtigii markii dadku ku dheeraaday waxay dadku leeyihiin oo ay ku hadalladooda kamid ah weliba wallahi haddaan hawshan dheen naftan isdhaafin lahayn, yacni duruustii markay ku adkaatay oo dadku diin ahaan haddii dad aqoon la-aanay lahayn dad jaahiliina ay yihiin, duruustaasaa keentay inay hawshaas imaado markii aanu garaarsiinay. Abaaraha ka jira dalka Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay saameyn ballaaran ku yeelataa dadka danta yar iyo xoolo dhaqatada Soomaaliyeed. Halkaad warkaasi kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Markana akhbaraadka dibadda, xiisad siyaasadeed ayaa ka taagan dalka Ciraaq. Isbahaysiga asxaabta siyaasadda ee dalka Ciraaq ayaa ku dhawaaqay in aan la aqbali karin doorashooyinka waqtigooda kasoo hormara ilaa iyo inta lagu soo celinayo kalfadhiga baarlamaanka iyo weliba dhinacyada isku haya ee dhinaca xukuumadda cusub. Arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa iyada oo weli dalkaasi ay ka taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa kooxda wadaadka shiicada ah ee Muqtada Sadra iyo sidoo kale xisbiga dalka Ciraaq ka arrimiya baarlamaanka dalkaasi. Ayaa waxaa la sheegay in xilligan loo baahan yahay in la horgeeyo doorashooyinka la doonayo in waqtigooda laga soo hormariyo. Barnaamijyo dhowaan ka dhacay dalkaasi ayaa waxaa ku dhintay dad badan, waxaana ku dhaawacmay sidoo kale dad iskugu jiray haween iyo caruur, kuwaasi oo barnaamijka ka qaybgalayay. Ugu dambeyntiina Mareykanka ayaa wafdi u diray dalka Sri Lanka. Diblomaasiyiin sare oo Mareykan ah ayaa waxa ay booqasho ku tageen dalka Sri Lanka Axadii, iyaga oo u kurgelayay xaaladda ka jirta halkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa ku booriyay mas-uuliyiinta dalkaasi in ay wax ka qabtaan musuqmaasuqa oo ay soo bandhigaan isbeddelka dhinaca maamulka dowliga ah, taasi oo heerar kala duwan xilligan soo martay. Waxay sheegeen diblomaasiyiintan in loo baahan yahay in lala dagaalamo musuqmaasuqa, taasi oo qayb ka ah waxyaabaha la degay dalka Sri Lanka.
warki waad kala socoteen shabakada warbaahinta Shabeelle xilliga wanaaga inta cidda warka iyagu u seegana waxay dib ugu heli karaan barta internetka aan ku leenahay ee shabeellemedia.com